warbaahinta city waxaan ahay shaasha ku soo dhawaada warka dunida ee warbaahinta qodobada ugu door karoon ee aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona haddii rabbiga awoodda leh uu saamaxo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa meel mariyey sharci sheegaya in muddo laba sano ah ay ku soo diyaariyaan guddiga doorashada heer qaran doorasho dalkan ka dhacda taliyihii gobolka banaadir ee booliiska saadaq john oo xilkii laga qaaday iyo farxaan qaroole oo ahaa taliyihii ciidanka harem cad oo loo magacaabay taliyaha booliiska gobolka banaadir xuska 12-ka abriil maalinta ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo lagu qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka soomaaliya maamulka gobolka shabeellada dhexe oo kormeer ku sameeyey buundooyin dib u dayactir lagu samaynayo si looga gaashaanto fatahaadaha webiga shabeella uu sameeyo suudaan waxay qorsheynaysaa in ciidan maxabuus ahaa oo ay itoobiya ka qabsatay u celiso wararka ciyaarahana waad ku daawan doontaan u diyaar garooba warka dunida ee warbaahinta city oo idil mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa maanta ka dooday sharci jihaynaya hannaanka doorasho ee dalka ka gadaal markii ay isku fahmi waayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya nooca doorasho ee uu dalkan aadayo kulanka oo waqti dambe oo maanta dhacay sababo la xiriira ammaanka awgeed ayaa mudanayaasha ugu dambeyn waxa ay ku meelmariyeen qaraarkan inka oo ay soo jeediyeen markii hore 7-10 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ka hor intaanan qaraarka lagu dhawaaqin guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxaana dhinaca kale ka dooday qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya cabdiraxmaan odiwaa khadiija maxamed diiriya iyo daahir amiin jeesow ayaa ka mid ahaa mudanayaashii ka dooday xeerkan mar labaad maanta waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego dowlad goboleedyadu ku laaban doonaa kuraasteenna iyo kulli waa laga arrimin doonaa waxba xoogaa ma ogtaa ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin buu oo la diriraya marka wuxuu yidhi war ninka yaa biray jira bir naceeba hadda bir naceebka intaa iska daydaan dadka qaarna kuraasi waa soo helayaan dadka qaarna waa soo wiraayaan kuwanku ogine aad iyo aad baa umahadsantihiin waa maalin aan badbaadinayna shuruucdii dalkeenna uu lahaa waa maalin aan ugu hiilinayno dimuqraadiyaddeenni iyo cordanka aheyd oo la rabay in la dhaawaco maanta waxaan ka mid ahay xildhibaanada keenay mooshinka dabcan wixiin u keennay waxay ku qeexan tahay meesha laakiin waxaa muhiim ah mudan guddoomiye 7-20-kii bishii sebteembar inaan ka weecannay nidaamkii waddadii saxda aheyd ee dastuuriga aheyd ee aan hayn inaan ka weecannay mooshinkan maantan hor yaalla waqtigii ku habboonaan imaaday sida aan ka warqabno na doodiisa ay tahay in sharcigi doorashooyinkii qaranka looga hadlo fursadaan bixinay waxaana naga codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya baarlamaanka labadiisa aqal oo ay nagu hogaaminayeen labada guddoomiye labada aqal iyo labada guddoon aan dhaho iyo labada aqal iyadoo sharci doorasho uu jiro dowladda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajana ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada marka dooda xeerkan ay dhammaatay guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa faray mudanayaasha in ay markaasi u codeeyaan xeerkan 194 xildhibaan ayaa ogolaatay 3 waa ay diiday midna waa uu ka aamusay sida uu ku dhawaaqayo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya yaa ka aamusay kala soo gudbiyo codaynta sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen waxaa ka aamusay 1 xildhibaan waxaa diiday 3 xildhibaan waxaa ogol u codeeyay 149
sidaas ayuu ansax ku yahay qaraarkan ay meel mariyaan mudanayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa hadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu saxiixo waxay ka dhigan tahay in laba sano oo dheer ah xukuumadda iyo guud ahaan hay'adaha dawladda ay heleen taas oo dalka u horseedi karta inay ka qabsanto doorasho wada ogol ah oo hal qof iyo hal cod sida baarlamaankuba ay sheegeen gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed meyre makraan ayaa kormeer ku sameeyay buundooyin dib u dayactir lagu sameynayo kuwaasi oo laga hirgelinayo degmada jawhar iyo deegaanada ku teedsan buundooyinkan waxaa sidoo kale weheliya biyo xireenno loogu talagalay in looga gaashaanto fatahaadda webiga shabeelle uu sameynayo axmed meyre makraan ayaa kormeerka kadib waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer jawhar iyo gudahaan gobolka shabeellada dhexe ay ka faa'iidaystaan webiga islamarkaasina loo wada istaago sidii khataraha fatahaadda lagu wada hortagi lahaa marka dhammaan ummadda soomaaliyeed ama ummadda gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada jawhar hadda kanaaladan iyo faa'iidadan badan maaragtay maanta waxqabad fiican ka haystaan oo horumarkan fiican oo maanta wax lagu qabsan kara haystaan waxaan rajaynaynaa inay wax soo saarkooda ay laba jibaaraan wax wanaagsan oo waddanka oo dhan wax u galaan inay soo saaraan dib ilaa yiraahdo aad iyo aad aad u mahadsantiin kormaarkeena intaas uu ku saabsanay axmed meyre makraan gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe oo ka hadlayay buundooyin iyo biyo xireenno dib u dayactir lagu wado oo jawhar iyo deegaano ku tirsan ka soconaya ayuu kaasi ahaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyay taliyihii booliiska qaybta gobolka banaadir saadaq john ka gadaal amar diido saadaq john uu ku sameeyay taliyaha iyo guud ahaan dowladda waxaana markii saadaq john xilka laga qaaday durbaba uu shir jaraa'id ku qabtay qol uu ka degan yahay muqdisho waxaana shirkaasi jaraa'id uu ku sheegay in dalka halis uu ku jiro sidaasi darteedna uu uga horyimid dowladda soomaaliya taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya oo aan dheg jalaq u siin warka saadaq john ayaa taliye cusub u magacaabay gobolka banaadir waxaana taliyaha gobolka banaadir ee booliiska laga dhigay taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran ee haramcadka farxaan qaroole haddaba gudoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir caliyaale cali oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay in aysan aqbali doonin cid muqdisho dhibaataysa waxaana uu sheegay in hay-adaha dawliga shaqadooda ay uu qeexayo dastuurka warbaahinta dowladda ayuu la hadlay qof kasta oo isku daya ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo fikradda isaga ha ka timaado ama shisheha ka timaado halkaan muqdisho maahan mid laga aqbali karo waqtigeediina wuu dhammaaday waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka soomaaliya dalkana waxaa ka jira hay-ado dastuuri ah oo kala madax bannaan isna baalansi garaya hay-ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran habraaca iyada u qoran dastuurkuna waafaqsan ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal waxaan halkan uga hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir ee cusub mudane farxaan waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa gobolka banaadir waxaan hubin doonaa dadka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sida horbaan u sheegay si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan innaga ka gobol banaadir ahaan amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas-uuliyad mas-uuliyaddaasna waxaa ilaahay hortiisa aan kutub ugu marnay ku dhaaranay inaan u fulino sida naloogu igmaday ma aqbali doono mana yeeli doono umana dhagraarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada soomaaliya cali yare cali gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay xilka qaadistii saadaq john lagu sameeyey in aysan waxba ka bedelayn amniga gobolka banaadir sidoo kalena hambalyo u diray taliyaha cusub ee booliiska gobolka banaadir farxaan qaroole 12ka abriil sanad walba waxaa la xusaa maalinta ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo 16 sano maanta laga joogo qaybo ka mida maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan dalka ayaa laga xusay xuskan isaga ah kismaayo ayaa ka mid ahayd meelihii laga xusay xuska 12ka abriil ee maalinta ciidanka xoogga soomaaliya
هذا محمد سهل تليها جوتها كوبية تبنات قريب تأفرتني سدحات إذا ماذا حوق ذلك الصومالية هي كش كين يا تاريخ ذا إذا كحوق ذلك الصومالية إيو وحوق كوبية هاي إذا كحوق ذلك الصومالية وحال أساسي كل سؤال بقول يلحقن كي وحال أبو أساسي سدد هرمود وأنا مركي أول رئيسي أقارن كأول يشوا إذا حوق ذلك الصومالية ده وحال مدح أولها oo tanii ugu horeeyay ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed madax ka noqdo Allah u naxariisto jeneraal Daawud Cabdulla Xirsi Allah u naxariisto wuxuu ahaa tanii ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed dhisay astaamaha iyo sharciyada iyo aqoonta maanta aan heysanayno tanii ka shaqeeyay buu ahaa waxa aan diray uu ahaa Allah u naxariisto جنرال محمد سياد بره كدب مركي وبنتي جنرال داود وحاتريها حوق النغري جنرال محمد سياد بره وكو قاري درجة سرية قاس ايضا كا اساس كي ساسو وها ايضا كا حوق الدكة الصومالية وحو الصومالي انت كدب بيسي وكبعهي وكب كوبي ايضا كحوق الدكة الصومالية ايضا كدلكة ايضا كعركة ايضا كبدا يدفاع هذا ايضا كدفاع عركة تليها قوتا دا كوبية تبنات قيب تافرت نيسة دا حادة ايضا كحوق دالك الصومالية افادي قودو يهي كسمايو ايو كاسي اها وكشي كين هي قيبها كالدوان ايضا كحوق دالك الصومالية بلد وينا ايا كم دا هاي سيدو كلا ديغا ندا لغا حسي لبي يتمن كابريل مال انت ايضا كحوق دالك الصومالية مدحو انا كحوقين كا دولة دا هيرشا بيلا يوسف هاقر دا بجيد ايا ايضا ماذا وحاو قدري حنباليو وحاندين عقاليه وبقاديه هولقل ايضا كحوق دالك الصومالية اي كسميه ديغانة دا بريرة ايو او ديغلي اي رق بضانا كنمتا رق كنمتا الهي هون حريستو وحان اسليه هاي واشهيدين الله هون حريستان لهي كودي داو عمينا الهي وحان كتوغينا اين الهي وعافيو كوونا نولنا انت ينول هنا دويدا جوغانا شرفان الهي وطوغينا هدين انتان ان الهي جنقليان الهي وانبريينا سيقارانا لبدا سروه وانبريينينا ابريري او اي او ديقل دقالك كقالي ايدان كالصومالي ايدان حوق دل كالصومالي ايدان دمان تيز ميل كستي جوغان وانبريينينا وانا كعود سنينا انا كواس كود ايدان وانو ما ادعلينينا ملاح دا صومالي ايد إذا ماذا الصومالية تيضا ويا شيء سان والعقنا هاي دولة نمو وعيدا دولة دو هديسان عيدا لهين دولة من غكرت ماذا حوالكو حقيقا دولة دهير شبه اللي يوسف أحمد هاقر دبقيد أيو كاسي أها أو همبالي دا عيدا كحوق دالك يلبي يتمنك أبريل ماذا حوالنا جمهورية دا فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصومالية وزيرك وزارة دا قاشانيقا تليها ايضا كحوق دالك كحوقين كيسي مسؤولين كالي وكتر سن دولة دا الصومالية ايا سيدو كالي بقاديي ايضا كحوق دالك الصومالية وقناهم بليي لبي يتمنك أبريل مالينتا ايضا كحوق دالك الصومالية قدومية مملكة دقمدة جوهر عثمان محمد مختار باري أيها الشيقي إن أي جيران داد سكس أح فتحات وغسامية قبل كان شبه الله دعيه دبعان وحاو الشيقي إن أي جيران بير اللي دوني كآد وفق وبيغ الشبه اللي ودوني مركة فتحات وبيغ الشبه اللي وصاميه إن أي كورة بصدان بيره هذا يداد كلاو درقارة كله إن أي قيب كان نغضان فتحات وبيغ الشبه اللي ولو سمالها أي سيبوتين لمن إيمالاه إلى الله إذا سبق الله إلى البيع السودية أنا لا أعطيه القصبة وحاديرك اليوم لمن على الوابين إن فقعي سيكون جيرو إن البيع مال لها يكون جيرو حتى أول ذكره إن أي بيو أي جيال سين أو حق رأيته إن إن كنا وقطان وكله إن أي جيستا إن بيش أي بيين لو كنتي ذا إن الله يقف صغيرات إلهي عثمان محمد مختار باري قدوميها دقمدة جوهر أيو كاسي أها وكوورمي فتعادها قبل كشبه لضا دحيكا دعمر كقار إن أي سبب كليين داد على شو دو شاقي استيالة سيدا أوشيغي أما دانا قارك ليه بيها وبيقى شبه لأ
إما كان هدينا إجنا السودان. السودان يا قرشين إسا إن أي دبوا عليهم محابس إثيوبيانا أو أي كوكب ستاي إسكوريمات كدا أي حد كا الله بتضل. السودان وح لقوه ذي إن أي محابس تنجار سهر رئيسا يكون رئيس إثيوبيا لكن أريما جرا أويت وحلا شقي إن دبلور دقي إلا ما يسنين تفود إن صو هيسا صو صعتا. waxay ku soo kordhay wararkaasina insha Allah wararka xiga ee warka dunida ee warbaahinta city ayaa ku daawan doontaan imikana wararka ciyaaraha aynu eegno iyo premier league balay iyo newcastle ayaa wada ciyaar hal iyo labo ayay ku dhamaatay newcastle ayaa ku badisay labada ee leicester ayaa yana waxa ay laba iyo saddex uga badisay west ham arsenal ayaa saddex iyo eber yara ku xasuuqday oo dhagaha uga garaacday Sheffield United sidoo kale ee dhinaca kale hadaynu eegno ciyaaraha caawa ee la wada ciyaari doona Premier League West Brom iyo waxa wada dheeli doona hadii Allah awood leh uu raali ka noqdo Southampton waxaana ciyaartaas ay soo gali doontaa 9:00 PM ama 3 saac oo caawa insha Allah sidoo kale waxa wada dheeli doona Brighton iyo Everton oo iyagana wada ciyaari doona 4 saac iyo 15 daqiiqo waa 10ka iyo 15ka PM xilligeena caawa insha Allah la liigaha aadan iyagana eegno waxa wada ciyaari doona Celta Vigo iyo Sevilla 5 saac ay caawa ay wada dheeli doonaan markaasii oo aad moodo in ciyaaruhu ay caawa aad u kulul yihiin gudaha warka dunida ee warbaahinta City oo fiidnimada midii la socodsiinayay aniga oo shaasha intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warbaahinta City ayaad ka daawanaysan tan intaynu ku kulmi doono warkan warxiga waxaan idin kaga tagaynaa warsan iyo warsan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.